masaajidka Nasruddin oo muddooyinkii u dambeeyay dhismihiisu ka socday magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Daamiya ayaa guddida dhismaha masaajidka gacanta ku haysa ka hadashay halka uu maraayo dhismaha masaajidku guddida ayaa sheegay in qiimaha dhismaha masaajidka ku baxaysa ay ahay $230,000 iyadoona lacagtaasi soo gaadhay guddida isla markaasina ay ku wareejiyeen shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masaajidka dhanka kale waxay guddidu sheegeen in ay iibiyeen dhul masaajidka ku xigay iyagoona dhulkaasi ku iibiyay qiimo lacageed oo dhan $25,000 haddana ay masaajidka u hayaan lacag dhan $20,000 oo ay rabaan in ay dabaqa saddexaad ku dhisaan waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka sheekh maxamed axmed aadan iyo sidoo kale xildhibaan jirde siciid maxamuud waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah haddaan nahay guddida masjidka Nasruddin hawshii ilaahay dartee aan ugu kacnay masjidka in ilaahay nagu guureeyey masaajidkiina meel fiican ayaa u marayaa waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxeel qaamay ee dibadiyo gudabale ee baaqayagii sida deg deg ah uga soo jawaabay ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala dembigooga uu dhaafo maal hoogii awlaadoodana ugu barakeeyo waxaana ku wareejinayaa kusoo dhoweynaya guddida بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم ما انت وحن جوغنا مسجد كين نصر الدين وادر كيسان مساجد قالك ومرة يضب غيك وادبا يمك الله شبايا وحا اندون ان اينا واربحين قود كسي انو تدكي خير كتشعلا يسو بحيي تبرعات كمساجد كا سيدا ادوض اركيسان با مساجد كي دب غيك وادبا ما انت الله شبايا وادر كيسان dabaqii labaadna uu ku xigayaa insha Allah hadii la yiraahdo intaasi waxay intii maalintii hore aanu shirkada siinay oo waxay ku qiimeysnayd $230,000 ma insha Allah Ilaahay ma aaday ka gaadho lacagtaas wana soo wada gaadhay waxa kale oo masaajidka aan ku soo darnay dhulka banaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban ee masaajidka ku dhow oo isagana $25,000 na laga siiyay waxaan doonaynaa marka sida masaajidka dabaq saddexaad inaanu saarno haddii ilaahay yidhaahdo oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa $250,000 $20,000na lacagtaayda inoo noqotay waa noo dheer tahay $20,000 dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah dadka khayrka jecel waxaan doonaynaa dabaqa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyay lacag $80,000 $20,000 baanu maanta u haynaa waxaan jecel lahay oo ilaahayna ka baryaynaa ummadana ka codsanaynaa muslimiinta khayrka jecel in $60,000 ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidka aan ku darayno in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xildhibaan farxaan ciise ubaxle oo u mahad celiyey dadkii wax soo taray masaajidka iyo sidoo kale afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani barkha jaamac batoon oo si weyn uga hadlay howlaha xaafadda ka socda iyo sidoo kale muhiimadda masaajidkan uu leeyahay deegaanka xildhibaan jirdi ayaa wuxuu sheegay wixii masaajidka soo galay iyo sida wax u baahan yahay sida macnuhu yahay anigu waxaan ka hadlayaa dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaarsiiyey ee tabruxaadkaad bixiyey in ilaahay wax khayr ugu bedelo adduunyo aakhira wanaagsanna ilaahay uga dhigo adduunyadana ugu barakeeyo qasnada ilaahay ilaahay idinku rido waxaan u sii mahadnaqayaa oo kale inaan sheekh maxamed sheekh cumar dirir oo aad iyo aad meeshaa saxiib wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqeynaa waa u mahadnaqaynaa waxaanan ka warreynaa masaajidka halkan ku dhisan yahay meel badan waa dad badan yahay ilaahay mahadiyey dadkina ilaahay baa soo hadeeyey saddexdaa dabaq haduu aynu labadaa dabaq horeeyo ka hadda baanu ku darno intaba waa buuxsamayaan buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami xaafadda runtii dad goba baa degan dad Murugmaala baa degan laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey xaafadda la soo galaya daraagiska waxa xun ku iibinayey 830 qof baa la xidhay
سيدات كمدنا ما حكبت حكومتي قار من أفر سنة يو قار من صدح سنة لغو حكومي وعن تعالى هنا نوم هاد نقو عيدا كبوريس كسومالي لان وحافظة نقل الشقية يسي لوغن ندي فينا داد حنكا وحاكولا صور لومانا يا يو واحدة قرصوركا ويودونا كالين في عتاكا قادتي حافظنا وان نضيف ان هاوشي نسف في عمي مساج كوسو عطا هنتا هردنا إلى ميزان كحسنات كهيدين سارو كسوق يبقاتا قد داه رأي علمية أقول شبا وإذا ما يهضل كي مساجدك أنك روح وكو كوبية وامانتي يبري مانتا وايفكي برين واقرو نبوي حيو طبع الأمانة ويهال له إلى هاي هو الرحمن هو الرحيم كعودك كتر بعي يكا حيوك كتر بعي يكا انتدى بحيي انت با إلى هاي كتسايسيو ميزان كحسنات كوغدرو وحرير كوسار تلفزيون كاستار تي في هرجيسه.